kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ay wada qaateen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo waliba madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban waxa warbixin amurtaas ku saabsan inoo soo koobaysa Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool iyada labadii maalin ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo waliba madaxda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku socday shir looga hadlayay ayaa Soomaaliya wax ka qabashada abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo xaaladda amni waxaana shirkaasi shir guddoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyadoona shirkaasi laga soo saaray ku dhawaad 15 qodob kuwa oo ku aadan wax ka qabashada xaaladda abaareed iyo amniga iyo weliba horumarinta dalka Soomaaliya waxaana qodobadii ka soo baxay shirka warbaahinta u akhriyay afhayeenka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu yiri waxaa kulanka shir guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre madaxweynaha Puntland mudane Cabdulle Maxamed Cali Gaas madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Cusable iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha mudane Maxamed Xaashi Cabdi kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay'adaha amniga qaranka la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka kobcinta dhaqaalaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa madaxdu waxay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha xaaladda abaarta ee ka sii daraysa taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan keentayna barakac baahsan madaxdu waxay bogaadiyeen dadaalada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba iyo beesha caalamka madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaalada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha soo noqnoqday madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonida dalka iyo mabaadiida dib u heshiisiinta waxa ay dhiirigelinayaan wada hadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo ahlu sunna wal jamaaca madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa taasoo ay garwadeen ka noqonayaan golaha amniga qaranka madaxdu waxay ansixiyeen qaab dhismeedka cusub ee golaha amniga qaranka oo uu guddoomiye u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxdu waxay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan kaasoo lagu furayo wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen bacdama ay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo kooxaha nabadiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo madaxdu waxay isla garteen in si degdeg ah loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan taasoo lagu furayo waan ku celiyay qodobka madaxdu waxay isla garteen in si dhaqso ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geeddi-socodka doorashada ee 2020-ka madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha dakhliga shaqo abuurka dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo madaxdu waxay soo dhaweeyeen qorshaha horumarinta qaranka National Development Plan iyo mudnaantiisa waxayna isku raaceen in la sameeyo tirakoob dhab ah waxaa kale oo la isla gartay heshiisada iskaashiga cusub New Partnership Agreement madaxdu waxay rajaynaysaa in beesha caalamku taageeraan go'aamada iyo qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya mudnaanta gaarka ah siinayso ugu dambeyn
waxay madaxdu uga mahadcelinayaan beesha caalamka taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed dhamaad. Cabdi Abuukar Xasan, Cabdi Dool, Africa Cable TV, Jowhar.